sanado ka hor ayay uga baxeen wadanka Suudaan in ay wax ku bartaan isla markaana ay ka helaan nabadgelyo si ka duwan wadankooda hooyo balse maanta waxa ay ka soo carreen dhibaato ka jirta wadankii ay maciin bideen wax ku bartaan waxana ay dib ugu soo laabteen gudaha wadanka Soomaaliya waxay door bidayaan in wadankooda ay ku noolaadaan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay gudaha wadanka gaar ahaan magaalada Muqdisho tira aad u fara badan oo ka mid ahayd ardayda wax ka barata wadanka Suudaan ee colaadu ay saameysay waxaa sidoo kale dad kale soo celiyay ka mid ah famila halkaasi ku noolaa oo carruurtooda ay wax ku barin jireen halkaasi garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku xigeenka wadanka wasiirka waxbarashada wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta garoon ku soo dhaweeyay ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNFBI dadku waxa ay sheegayaan in dhibaatada ka dhacday wadankaasi saameyn ay ku yeelatay waxbarashadooda balse waxa ay ilaahay ka rajeeyeen in dalkooda uu uga yeelo nabad si ay ugu nagaadaan waatan hooyo ka mid ah hooyooyinka laga soo daabulay wadanka Suudaan ee soo gaaray magaalada Muqdisho aniga Soomaali aan ku dhashay laakiin ilmahaygii qurbaan ku dhalay hadda markaan soo kaxeynaa ilmaha way diidanayaan ma Muqdisho oo qarax leh ka dhacay ahna geynay dhahayeen hooyo wadankiina waa axsan asagaani ahaan dhahay inta Suudaan ku dhamaan laheedeen qarax markuu bilaaday isbuuc ma aanan joogin waa ka soo cararnay waxaan imaanay heshiismuhu meeshaan Addis Ababa waxaan soo kaxaysay heshiismuhu jaaliyadeyni aan soo kaxay safaaradeyni aan soo kaxaysay marka ilmaha bisaraaxa aad zaclaaniin u ahaayeen Muqdisho qaraxiis maan oodin anna waxaan ilaahay waxaan ka baryay inaan aad taankayni Muqdisho kheyr badan inuu ilaahay ka dhigo qarax dhan laga waayo intaan qurbo ku dhammaan laheedeen qaraxa markay daa'iraadka dhulkii cirka la isku garaacay aan aragnayna waa ka soo cararnay wadankeena axsan ku dhimanayna aan ahnaadaan dhimanayno marka haddana waxaan anaga laakiin ilmeen waxbarashada meel xun u maraysay runta imtixaanka waxaa ugu harsanaa taanabiga qaybta oo cilmiga u harsanaa adabiga keliya imtixaameen anagu aasifiinahay aan ka soo tagnay oo imtixaankoodii aan u dhammaanin saraaxa laakiin waxaan doorbidnay wadankeena inaan imaano intay qurbo ku dhammaan lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abshir Haruuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay ayaa isagu waxa uu ka warbixinayaa dadkani iyo sida dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu guuleysatay inay soo gaarsiiyaan gudaha magaalada Muqdisho airborka caalamiga ah Aadan Cadde ujeedadeenu waxay ahayd inaan soo dhaweyno dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxay dagaal ka socda Suudaan kuwaas oo u badnaa arday wax ka baranaysay wadankaas maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin kuwaas oo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe sidaas la eg waxaa horay u soo baxay oo iyaguna dhulka maray arday iyo dad kale oo shacab ah oo badan oo ka yimi iyaguna Suudaan maantay dadkan iyaga ah aan halkaan ugu nimi wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Abshi Cabdulqaadir oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnayd ee garoonka Aadan Cadde xilli dadkani ay soo degayeen ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay qaadayaan mas-uuliyadda dadkan marka loo eego dadka iyagu soo dhameystay waxbarashada balse aanan helin shahaadooyinkooda in lala baadigoobi doono shahaadooyinka halka kuwa waxbarashadooda ay wax ka dhiman yihiinna lala dhammaystiri doono ama dowladdu ay fudeyn doonto sida uu sheegay oo marti geliyay kumanaan ardayda Soomaaliyeed oo heerar kala duwana markii dhibaatadu ay dhacdayna wasaaradda waxbarashadu waxay u howlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas haddana sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga gurmadka wasiir Abshir Haruuse waxa aynu u howlgalay in ardaydaas la soo dhaweeyo xaalkooda si dhow loola socdo aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen warqadahoodii aqoonsiga ka soo tageen qaar badan oo ka midna fursad uma helin in ay xaaladooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ee waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare sidoo kaleeto inay sii joogteen xiriirka ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan
رئيس وزارة كحجينك حكومة الفدرالية الصومالية هيا يسقو وحا أو شيء إن دولة الفدرالية الصومالية مر ولي بقى كجو أنت هاي إن يسوب بعد يسوب دت كده نتي الصومالية إلى هاي كنا بد كان يدلك ولا له إن السودان مشغلة كده عادي أولا وينود عيني إن إنك عدب سوار جناي أهرا وساق حني إن إلى هاي دبتة وكق هذا دلك السودان ودلكي أي إنه حبر شدة وتجي ترني قرب يقاشان كي نوعها أي إنه ديني دغم بوداق إني إلى هاي هوي السرة أنت كسكو ما أنت يريدي له هل كان كم وقتة هاي اللي هي كلا دوانة الدولة ده هذا هي وزارة دي أرمها الدبدة هذا هي وزارة دي هي كلا وحبر شدة عافمات كي هاي دي صدمة ارجعي جارك هاي أرمها متقنا يدك دبو صنغنا إياه إن أنغو دولة دية أو يسود دولي تيران أو دمائس تيران موادينيت يو سوماريا دمانت لغو سو دوين ايو مغالا مرحدو دي حلية كهر قفك سوماليغا مركا اي مقادير كوها شدلش شاية وحا سورتا قلهان لهاي دولة سو دوويسة تامر إنتا دونتوا هالكاته أما بادي قوبتو سو عليسة إنا نوهيلي تيرين إلا ولي سومالي أدو فربادن أيا وحا يكوحا نبيهين قداها ودنك السودان قاركود أيا كتلاب أيا حتك أي لوذاك تو السودان ودبادك لأ كواسي أوراسان أيا قوب أي كون نقادان دولة الفدرالك السوماليا سوحا يشكتين إن أي أتاقن تهي صدابوليدا نمان دادك السوماليا دا يكون بأدنسان قداها ودنك السودان زكريا أحمد موسى تيديك الشبال له مقدشو.